بسم الله الرحمن الرحيم أنا داود يا الواحد كسر لو تم برنامج كار آه وأنا كوي جدا نصيدة أظهره ولا سعتين قل كي هو إيمان تا قدومي حسب جم عارض كآه ودني حرص على حاجة حسن أجل لغة جري حرونت دم ببارستة مقلة هركيسة كطالع يدو هالكسي سؤال الدورة لجوي تيجي إن برنامج كار آه أجي نكو فلانقين دورنا بل قاب كشرعي لوم رأي يرمدا يقولي بسؤال ودين تا وحنا إن برنامج كار كآه مرتكو آه كلي كان مبارك محمد عبدي oo loo yaqaan mubarak falaag waxaan jecelahay inaan ku soo dhaweeyo studio televisionka CBA magaalada Hargeysa soo dhaw qariiqan hadiyad baa maxsantii waan dhaw en qariiqan bal waxa en dadku isweydiinayaan waxay ka dhigan tahay in gudoomiye xisbi loo qayeyo xarun en dambi baarisad bismillaahir rahmaan rahiim en waa su'aal muhiim ah en marka ugu horeysa en waxa uu la jeedaa su'aashii maanta dhacdadii ka dhacday magaalada Hargeysa een dadadaasi een arin sharci ah ku haboon ma yihiin oo wax la isla akhriyaa ama la isla eegaya dhacdada iyo een iyada wixii ay loogu yeereeyay een ayadoo ay ahayd in gudoomiye xisbi mucaarada oo de xisbi weyn mucaarada in looga yeero ay ahayd arin qeyr sharci ah een oo de xisbiga qaranku waxay mar walba dhaliilaan oo ay toosiyaan ay la hadlaan waxa weeye xukuumadda meesha ay joogta een ay dhaliilaan si joogto ah u dhaliilaan marka waxa uu ay ahaydoon in arintaasi arinaan sharci ahayn oo inagu cusub oo aad iyo aad maanta dadko dhan ku xisayo aan qaynoon ka waafaqsanayn bay een kiiskan oo kale een intan ognahay bii Soomaaliland horo ka dhacay dad badan baa ogeyn haday horo u dhacay een horta intii ugu dambeysay xukuumadan umbaan mas'uuliyiin xisbiyo CID looga yiri qaar la xidhiyo waxa araragnaa laakiin waxaan mar xasuustaa 2006-2006 ma aqaan waqtiga ay ahayd in mar gudoomiye madaxweynaheena nimanka Muuse Biix Cabdi la yiri waa loo yeeray markaana muutigino wax loo oran jiray maxasta beriga annaga kulmiyaan taageersanaa beriga soo saxbaan warkiin markaa waxaa loo oran jiray gurigu ugu yeedhay niman family-ga oo qori haysto muutigin markii dambana waa la dambabay soo xukuumadda iyo niman wasiir raho loorin jir cala war cadii waxba dambe bisay ba loorin jir marka cid sidan maanto kala loogu yeero ma jirto en hoggaamiyuhu ama gudoomiye xisbi oo loo yeeray oo xarun dambe baas seed looga yeeray ma diidi kara in uu tago horta markii ugu horeysay wax ku xidhantay wax lagu yeeray sharcinimadeeda en booliisku xaq u ma laha qof halkaas uu qiska joogay iskaga yeedha en laakiin boolisku madabay ka mas'uuliyiin hantida iyo muwaadiniinta booliski qaran dalka yi oo ciidankii qarankee dalka yi booliska waa booliski qarankee dalka ciidankii qarankee military goob jeeda laakiin waa boolis qaran waa ciidankii qaranka oo kale marka waxay noqonaysaa in way uu ixtiraamayaa uu loo tagayo way inuu loo tago booliska deesas lagama qabo culadna ma jirto qofku markuu yiraahdo boolisku noo kaala qofka dambiilaha booliska ka carree qof inoo sanoon waxba isku ogeyno dambi gelin waliba de mas'uul qaran oo xisbaha bari ka maalin ku soo socday inuu meesha maamulo waa wax iska caadi ah inuu tago wax dhibaato ama laha hadii gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee wadani markii uu soo baxay su'aalihii la soo weydiinayay ay de gudaha soo dhamaadeen warbaahintu la hadlay waxa sheegay su'aalihii la weydiiyay kamid ahayd shirki si jiray ee u dambeeyay oo uu sheegay madaxweynaha Soomaaliland oo haysto baasaboor ajnabi ah waliba isagoo Jabuutiyaan laftiisa haysta ma jiraa sharci u diidaya madaxweyne dal in uu madaxweynaha Soomaaliland inuu haysto nolosha dal kale horta marka ugu horeysa waxaaba qalad ah in arrimaha xurriyadda qowlka sida ku xusan qodobka 2030-aad ee dastuurka muwaadiniinta mas'uuliyiinta wuxuu siiyey xurriyadda qowlka wuxuu siiyey uu damaanad qaaday qofku iyadoo la caayin laysa faglagaadeen wuxuu kale la isku sheegayn xurriyad fikirkiisa iyo aragtidiisa waxa ka qabo uu soo bandhigayaa media ku soo bandhigayaa qoraal buu ku soo bandhigayaa suugaan buu ku soo bandhigayaa waa arrimaha dastuurka uu damaanad qaaday muwaadiniinta taas yeerimadaasi waxay ka hortimi sida aad gudoomiyuhu sheegay tiri wuxuu yiri waxa la igu yeeray arrin sirkeygi jiraay waxa qalad ba ahayd in arrimo uu fikirkiisa iyo aragtidiisa ku soo bandhigay in loo qabsado loogu yeero waa qodob mid kale isweydiintana waxay tahay yaa ka dhibana ah kiiska qofka marka boolisku waa inay ciddii dhibanay u timaaday tiraahdo waxaasan dhibana ka ahay
oo qodob 22aad iyo 22aad ee xeerkan habka qaabtay booliska dadka ku shaqeeyay wax ku baaraan ayaa dhigaya yaa ka dhibana kiiskan kiisasku waa laba nooc mid waa mid ay dawladdu iyo qaranka dhibana uu ka noqonayo dambiyada waaweyn ee kabaayirta diimka qofte baas dad rasaasarka la dhacay oo dhinmiisa qofkaas ay soo shaqto qaranka ay tahay inuu qabtaan oo xidho cadaaladda loo horgeeyo midna waxa weeye mid lagu oogayo marku qofka dhibana ay ashkatoodo kan oo kale saasoo kale uu eegi cid baa dhibana ka ah een oo wuxuu sidaa u sheegay u leeyahay wax lagu yiri baa sabab wax lagu yiri arintii madaxweyne een marka tema madaxweynaha soo ashkatooday procedure bay taasina soo maraysa marka marka horeba may qumanayn qof gudu in mucaarida een uu fikirkiisii dhiibtay oo dastuurku ogoliyay oo ay arintuna tahay arinta aynu haynaba ah een waxa saad sheegtay in loogu yeero booliskuna tii waa inay siyaasadda ay guna aynan ku dhexmilmin oo dhexdhexaad arimaha ka noqdaano wixii dambiga gala wixii dambi waa dambi wixii sharciga dambi ka dhigo ma dambi waa in qofka dambiga galay la kaxeeyo oo la geeyo ay oo la xiro qofka cidii dambi gasha wixii dambi sharci uu yiqaan baa dambi haddii aad ugu xanaan ugu sheegayaan dhaliilaya oo aragto xumaan di dambi ma haa waa aragtidaada qodob sharci weyn ka yeelo waxa dambi ka dhigaya way qodobkan kale oo aad iyo aad u muhiim ah een waa qodob aasaasi ah oo de wax jira in store-ka iyo xeerkan kale xeer number 91/2019 ee lagu doortay madaxweynaha iyo doorashada madaxtooyada iyo golaha wakiilada loogu talagalay een waxa weeye een inuu qofka la dooranayo criteria leh qof kasto najaxow qarankan loo dooranayaana min bilow ilaa dhammaad mis criteria lagu xulay haddu commission yahay criteria lagu xulaya haddu in golo wakiilada criteria leeyahay oo sharci u dhigay criteria daana qofku kama boodi karo for example imika arday intermediate miyu jaamacad fariisan kara oo qualified jaamacad fariisanayaanahay de waa iska shuruudii weyn shahaado secretary sta shardiyaba marka jaamacad bilaabis marka su'aashan aad weydiisay oo arinta store-ka ah waxa weeye qodobka 28aad ee dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa criteria u dhigay oo oranaya qofka isku sharaxay inuu noqono madaxweyne waa inaanu haysanin amba nationality waddan kale waa inuu noqday marka de hadii uu taa sheegay oo la hubo waa arin de selection ki hore process ki hore commission ki doorashoyinka hore ina qabtaan ayay oo de waa qodob weyn oo dastuuriga ah ka hadla waana arin weyn oo de aan aan la iska indha tiri karin marka haday ku cadaato madaxweynaha Soomaaliland sida gudoomiyaha xisbiga mucaaradka wadana uu sheegay oo waysto dhalasho dal kale isagoo Soomaaliland madaxweynaha maxaa la gudoominaya simbali wuxuu luminaya criteria-dan wuxuu ku yimi in muwaadi Soomaaliya inuu sharci kale haysan ba shuruuduhu ku yimi candidate ku aha kamid ay Soomaa ee madaxweynaha ku noqday de shuruudi mid kamida ayuu ba buraysa marka hay'adaha kale baarlamaanka iyo dejgareeyaba waajib kala ka dhalanayo process kala loo maraya oo de wax ka dhalanaysa in madaxweyne maadaama isla tahay de la soo impeach gareeyo oo lagu la xisaabtamo la qabto marka gudiga hore doorashooyinka hooyagu hadii ay dhacday si daayay ayagu mas'uuliyadii koosi ku waxa halka ka soo baxaa marka ugu horeysa ee gudi commissionadan soo mara de qof institution walba sharci buu ku aasaasay waxa kaga duwantay qofka muwaadinka suuqa jooga sharci baad ku aasaasay waana daaranaysa marka cid wixii aad ku dhaaratay hadii aad bad indha ka qarsato de aakhiriye adduunka baa lagu kula xisaabtamay marka de xitaa commissionkii hore ayay tahay inta lagu yeedo la baaro in waxay soo gudbisay form 1 soo gudbisayno dambilaantooda baasaboorradooda hantidooda shuruudaha in najaxow degsan marka shuruudihii mid kamidii hadii ay wax ka soo noqdo waa buraysa status doono qofkaasi iyo heerka doona joogay wixii soo buray dan gudoomiyasha mucaaradka ama murashaynta madaxweynaha xisbiga mucaaradka laftoodu wax la sheegayna haystaan in dhalasho dalal kale oo wadanka Finland oo kale oo ay muddo dheer taganayeen iyaga laftooda maxaa iyagana sharci ahaan u damaan qaad ayagu hadii waa isku mid uun de musharrixiin Soomaa waa isku mid laakiin waa in la cadeeya marka waa in la cadeeya qofka horta quxuunta wadan kale degan uu noqon kara laakiin muwaadin wadan kale passport ma tahay anuu passport wadan kale aan haysto that means waxaan hay citizen Kenyan aan passport Kenyan haysto ama Ethiopian haysto waa inaan taas tiin laakiin tan nin quxuunti ah wadanka resident degan qofku noqon kara deganaansha haysto en Soomaaliland dimuqraadiyadeeda en 20kii dhowr ilaa 20kii sano dambeeyay waxay u dhimaysaayeen arintan oo kale arintan ma kaayeen loogu jeedo gudoomiyaha xisbiga mucaaradka wadani een arintaasii horta xagga sumcadda iyo dimuqraadiyadda iyo hanaankii wada shaqaynta dhaawac weyn bay ku tahay
oo imikana duunku waa digital oo media oo email yar laga laabo beriga hore inta qaladaad la sameeyo aad urur kale uma heli jirin imika wada information markii uu la helay marka arintaas arintii dimuqraadiyadda iyo sumcada wadanka iyo isaminaadi iyo wixii hawl dhibaato weyn bay u geysanaysa dib way dib goynaysa marka mana wanaagsana in ay arintaas noqoto kulbada waxay noqonaysaa qofka ku kursiga jooga inuu ku argoosto uu de magranaysa ku riixriixa cidii kale marka waa arin aad iyo aad u xun in dib ay u soo noqotana maaha wadankii oo intaas oo deenadaan ku xisbiyada badan qaatay oo dimuqraadiya oo tartamaya oo intaas oo doorasho xor oo xalaal qabtay haddana maanta in la jiq la isku noqdo sab loo kala baxa la waayo waa arrin ayaan daraa maxaa ay noqon kartaa taladaada u dambeysa ee aad dhinacyadaasi kala duwan ee xukuumaddii sharci dejintii muxuu ahaayey xisbiyadii waaxyihii ammaanka aad usoo jeedo adeeg bad maasantay way iska koobantay taladeedu marka talada waxa ay noqonaysaa in hay'ad walba sharciga ay ku shaqeyso awooddii sharcigu siiyay waxaan haynaa in isticmaalin haddii cid la xidhaayo amba cid loo yeedhayo amba cid su'aalo la weydiinayo waa in nidaam sharciya loo maraa haddii waliba booliisku kale dee waqtiyadan xasaasiga ee doorashada iyo siyaasadda lagu kala duwan yahay waa in ay iyagu mas-uuliyad weyn qaadaan maadaama ay muwaadiniinta iyo dalka oo dhan ka mas-uul yihiin in aan wax amniga wiiqaya cidna ayna ku dhawaaqin ku dhaqaaqin dee ku amar ku taaglayn iyo aynan imanin oo anaa askarta dee maamulo maalmo qof baanu yiri maalmo aynan imanin marka in dee waa la isdhaliilayaa ay iyo dee xumaanta iyo cunfiguna u reebin yahay marka horeba wax xun ee la ysku dhaliilaya dee madaxweynaha la caayo kale amba guddoomiye xisbi la caayo amba booliska la caayo amba wasiirra la caayo amba baarlamaanka la caayo golaha wakiilada iyo guurtidoo baarlamaan la ysku dhala caayo ma banaana cidnaba la caayo ma banaana laakiin waxaa la ysku dhaliilayaa performanceka iyo xilgudashada iyo qofku xilku hayo mas-uuliyadu hayo ayaa lagula xisaabtamaya hadduu qofku gurigiisa iska joogo uu iskaga tago masaajkaasna iska galo gurigiisana iska joogo cidna dhaliili mayso marka shaqada kolley waa la istilmaamayaa waa waxbaa la ysku sheegayaa waa la isla xisaabtamaya mas-uuliyadda kanisa la isla xisaabtama marka in dee qof waliba sharciga ku shaqeeyo oo wax walba loo maro dhi process of law xagga sharciga tallaabo walba loo qaaday xagga sharciga loo maro daawad elintaasi waxaynu kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkaasi kooban aynu kaga hadlaynay dhacdadii saaka ee guddoomiye xisbiga mucaaradka ee wadani looga yeedhay xarunta dembi baadhista ee magaalada Hargeysa waxaa barnaamijkan marti ku ahaa garyaqaan Mubaarak Maxamuud Cabdi oo loo yaqaano garyaqaan Mubaarak Fallaag. Intaanu barnaamijkaasi midla kulmi doono waa kamaradii injineer Nuuradiin Cali iyo habeentii injineer Idris Dahabi iyo najcadana cunaadi la socsiin dhammaantii waxaan kula fanaa sidaasiyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baad mahadsantahay.